بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا واشفي مرضانا يا رب العالمين. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. غضب كأفراد الدستور كوحولي هاي sharci kasta ama talaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharciga ama talaabadaas maamul kooma si waafaqsan dastuurka. Ulay qodobba kalena way qarsoon yihiin. Sharci baa la ansixiyey, sharci doorashuu ahaa, madaxweynaha saxeexay, waa laga dooday, labada gole ayaa ansixiyey, waa taagan yahay sharcigaas. Waxaa loo baahan yahay haddii xaalad kale ay timi horta in sharcigaa la jebiyo, ilaa miisku saaran yahay. Maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ahi, waxaa jirta maxkamad sare. Ilaa qodobkaas sharciga ah la jebiyo war wax kale lagama hadli karo, maxaa yeelay qodob doorashuu ahaa. Daad rabtaan qodobada lagu jebin karo, dee waa iyadana waa la hayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya waa dastuuri. Warmurtiyeedka wax muraad oo aan kale yahay ma jirto. Heshiis siyaasadeed waxaa ka sarreeya dastuurka, waxaa ka sarreeya shuruucda dalka. Warmurtiyeedkaas waa in loo gudbiyaa executive powerka, waa in golaha wasaaradda oo prime ministerku ama prime minister ku-xigeenku ama mid kaleba oo u idmaday oo fadhi leh lagu munaaqashooda. Wixii halkaa ka soo baxa dabadeedna la geyn karaa baarlamaanka. Baarlamaanku daweed ama guddi haw saaro ama sidaa ha ku ansixiyo ama dib ha ugu soo celiyo fulintii, waa arrin kale. Laakiin madaxweynuhu baarlamaanka intuu tago warmurtiyeedkii uu sido ma geyn karo. Ha la taageero, ha la mariyo, wuu oran karaa, laakiin isagoo sita wadde ma geyn karo baarlamaanka. Baarlamaanka fulinta waa shaqadii fulinta, fulintaa wax geyn kartaa. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa maalmahanba waxaa ka hadlayay jeneralka diblomaasiyadda, waxaad moodaa nimankii xalala fadhiyey ee safarada ahaa inay xadhiggii soo goosteen.
oo ay dalkiiba inagu haystaan, oo ay dadkii la faqayaan, oo ay dadkii u yeedhanayaan. Waxaan rabaa markaa inaan Soomaalida u macneeyo muxuu yahay safiir. Safiir waa basaas sharciyeysan, waa jaasuus laakiin sharciyeysan. Jawaasiistu waa badan tahay, waa dhowr kategori, isagu waa sharciyeysan yahay. Qaanuun baa sharciyeeyey, wuxuuna leeyahay xad aanu soo dhaafi karin. Enough is enough. Xalanihiina naga jooga, dadkan aad u yeelanaysaan iska daayay. Arrimaha gudaha ee dalka iyagana faraha kala baxa. Laa naqbal bikulliyan tadakhul diblomaasi, laa naqbal. Nimankaa waxaan leeyahay xukuumadda, dowladda, magan iyo marti baanu uga nahay in meesha xalane la yiraahdo aad iyo aad loo dabagalo oo la galo. Cashuur baa ku baaqatay, dad bay u yeedhanayaan, war bay raadinayaan. Wasaaradda maaliyaddu waa in wixii ku baaqday ay ka doontaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonku waa inay dabagalaan cidda u tegaysa, cidda ka soo baxaysa. Uray nimankaa aynu iska celinno. Iyagaana 1990-kii ina dumiyey, maantana iyagaa gacanta inagula jira. Waaba soo dhaadhaceen oo xalaanay waaba ka soo baxeen. So kuwan magaaladii inagu haysta maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Qof kastoo Soomaaliya waxa inoo ballan ah inaynu nimankaa iska celinno. Xaqiiqa election mar walba waxaan oran jiray doorasho way dhacaysaa, marna aniga laygama maqal doorasho dhici mayso. Waxaa shalay iyo maanta degahayga ku dhacaya nimankii mucaaradka ahaa ee oran jiray cirka iyo dhulkaanu soo duminaynaa inay leeyihiin diyaarba ma nihine doorashadu xoogaa haddu rugto oo waqhtigeedii yaan lagu qabana oo naga tagadeen. Sawdigii shalay goodiyaayey, sawdigii shalay hanjabaayey, sawdigii ilaaha buuraan soo ridaya, sawdigii ilaaha kan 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 keer keer, war waa doorasho. 8 February waa election. Ninkii wax isku hayo halkaa kaale, ninkan waxba isku hayno markii horeba political body kara maadan lahay. Laakiin waa ugu waa waxay waxaale mar qulun baa garaanti isbedeshay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maalmuhu waa maalmo farxadeed, insha allah dadka waa la qaybsan doonaa. Alxaqiiqa madaxweyne dowladda federaalka maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan leeyahay doorasho noo dareeri, habeen ha ku darsan, hal habeen ha ku darsan. Taariikhda caafimaadka qabta aabay kuu gelaysaa. Maxaad ku falaysaa? Wixii kale ee soo kordha ee qadar allaha waa meesheeda, laakiin qalbiga iyo caqligaba waxaad ku haysaa war anigu dalka doorashaan u dareerinayaaye ninkii waxayo kaale tartan. Xaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba annaar.
الحقيقه